aad baa u badan hadday noqoto safiirada maaragtay iyo wakiilada ka socda waddanka Mareykanka iyo maaragtay Turkiga iyadoo uu nala joogo gudoomiyihii bangiga dhexe gudoomiyaha rugta ganacsiga Islaam Banka gudoomiyadii gudoomiye Batulo iyo sanatarada iyo dhammaan waxay ii tahay maanta maalin aad u qurux badan. Dabcan waxaa ii muuqanaya ifafaalo lagu tallaabsan karo ama si aan ku faani karno waxaa ii muuqanaya in Soomaaliya maantay adduunka ay danaynayaan. Waxaa ii muuqanaya midnimada ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan caasimadda, meel walba ay joogaan, in dadka Soomaaliyeed ay maanta u jeedaan waddadii midnimada iyo wada shaqaysiga. Waxay la tahay marka intee shaqo ka helaysa anigoo fiirinayo miisaanka shaqo abuurka hadda la sheegay 5 milyan iyo anoo fiirinayo inta hadda ka shaqaysa Hormuud ama Salaama Banka. Salaama Banka salaam waa nabadgelyo, meel aan nabadi jirinna nolol lagama samayn karo. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan dhaho waxaad tihiin udbihii aqalka u taagay salkana u dhigay udub dhexaadka u ah dowladnimada maanta aan haysano. Halkaasay ku idishahay. Haddayna ganacsatada ahayn qabiil ma leh iyagu, wuxuudu waa inay wax soo saaraan, dhaqaalahoodu inuu kobco, wuxuudu inay u nabadgalaan, inay horumar ku sameeyaan, inay sadaqaystaan, inay shaqo abuur ku sameeyaan, wax kalema sameeyaan. Salaama Bankan marka waxyaabaha aan ku ammaanaynay casriga FEC Plus hadda aan daawanayna iyo guryaha la dhisay waxaa kasii wanaagsan. Lacagtii cooshada ayda la xamaalayay FEC Plus waxa la ku bedeleen. Hawaad sidataa waa ku adeeganaysaa, la garan maayo waa ka timi, waa uun iska soco. Marka waa hab casriyan islay marka gudoomiyaha cusub ee bangiga dhexe waxaan oo dhalinyarada ah gudoomiye waa kuu hambalyeynayaa. Sharafayna noo tahay inaad dhex timaado kuwa ugu mudan in loo yimaado oo ah dowladnimada meeshay ka imaanayso ah wada shaqaynta. Waxay la tahay marka waddankan 30 sano aan dib u dhac weyn ugu dhacay inayna suurtagal ahaan karin dowladdu ma dhammaystiri karto baahiyaha iyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Laakiin dadku maanta ayaga hantiilayaala in lala shaqeeyo, lala saaxiibo, loo soo dhowaado, halkaasay dowladnimadeenna ka janqaadi kartaa. Marka waa ku ammaanayaa dowladda Soomaaliya heerka maanta deyn cafiska, heerka is-aaminaadda, heerka wada shaqaynta waxay ku timid 10-30 sano waan ka barannay. Waan kufnay, maanta waan kacnay, waan taaganahay. Waxyaabaha aan daawanayno oo aadka noo raaligelinayo oo aadan waan u soo dhoweynaya waxaa ka mid a in ay tahay ammaano Hormuud, inay tahay meel ummadda Soomaaliyeed ayadoon reer hebel lahayn hantidooda ay dhiganayaan, in ay tahay shirkad weyn oo maanta mushaaraadka ugu badan shaqaalaha Soomaaliyeed ayada siinayso, dowladduna ay u soo marinayso bangiga dhexe iyo Salaama Bankana inay hal mid isku yihiin, waayo anagu waxaanahay Soomaali. Waxaan rajaynayaa marka ii muuqanayo mustaqbal iftiimayo, waxaa ii muuqanayo in ay tahay Soomaaliya maantay Soomaali kale oo cusub oo digaroganaysa una jeedo inay adduunka la jaanqaado. Caalamka maanta waxay ku qasban yihiin inayna maqlaan na dhegaystaan waxa annagu aan rabno. Halka shalay iyagu ay wax noo sheegayeen, noo yeerinayeen, maanta waa laga gudbay. Waxaa lagu shaqaynayaa waa rabitaanka dadka Soomaalida. Marka waa soo dhoweynayaa in shirkad adduunka maaragtay internationalka ah Maraykankii iyo Soomaaliya oo dadka inta badan xurguftooda la buunbuuniyo, maanta inuu Maraykanka u soo jeedo in Soomaaliya dibdhiskeeda, horumarkeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay safiir ku-xigeenkana wuu ku mahadsan yahay, safiirkana wakiilka siyaasadda uu yahay. Waxaan rabnaa annagu waxaan nahay haween, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dibdhis, waxaan rabnaa aqoonta in nalaga kobciyo. Waa laga gudbo waqtigii mucaawinada iyo raashinka naloo keenayay, maanta mucaawino ma baahna. Maanta waxaan rabnaa aqoonta in nalaga kobciyo, waxaan rabnaa nabad inaan helno. Nabadduna waxay ku imaan kartaa is-aaminaadda maanta sida Salaama Banka dadka Soomaaliyeed ay u aamineen, hantidooda u dhigteen, loo wada shaqaynayo. Hormuud waxaan leeyahay hambalyo horey u socda, meesha aad joogtaan maanta waxay ila tahay waa meel lagu faani karo madaxweynaha dowladda federaalka, prime ministerka, labada aqal. Wada shaqayntii 3 sano ee dowladdan maanta salka dhigtay ayay ku bilaabanaysaa ififaalada iyo is-aaminaadda maanta waddankeena la aaminayo. Waxaan leeyahay horey u socda hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlayo codka gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ariga jira, kuwa geela maaragtay iyo xoolaha
يدغسن كدن كودا كودا مد مارت مقاحيد الشريسة مد حنونسن تنباهن وحيلتها قبل بدن وقربها جرة ووالدين تودا دقالة وصدر لها ميلي مريان مان تدي وين إن سلام بانك سفدود أيو صديق دونان الدون كان عقبتي يعني بادي ولا قاعد هرمود البركات وادركتين وسود وينينا دوني دو مانتي أننا مغلى أو ندغيستان لنا وحربنا وصومال نمو يدول نمو إننا أنغو أن كلا نبات قلنا نلقى نبات قلو مغالا دينا يدل كينا قانيغانا ونقضو ميل لوصو دل حيستو لوصو شقطو غور دونا إنا لوشقا يرجينا وانا مهد سنتي